يلا يلا ما يسمغ لينا ما يسمغ لينا ما يسمغ لينا يا يا هذا شكرا حبدورا اللي بعنا نقول على الشعب كدمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب أنا أبو ما أنت وحان ربنا وقديمي أكبر سنة هنا لبا ريموت لبا ريموت لبا ريموت أيوه لبا لماذا البرلمان أقل كسرية أقل كهوسة إن كل ما وحيره وكيا لا مجرو حيره وصار لقديك تينا مجرو وحنا لو طلع قال يدولة لماذا إن إسبارا سكريان وبار أقل كهوسة وحي مرة أقل كسرية إيجا كريان سمير لنا وقت ضان ما أنت واحد على ميزانية دي حساب تركي الله كاني الله ماذا أقل هالمرة لو كل سيء أيضا حيرنا كأولين قدومي عبد حاشي وأغلق السنة قدومي كان ودمعين وشار قريب أريد أوحي روكي هلا مجرو لبادة بارلمان إن أي فريستان هالمرة وحي روكي هلا مجرو وأشرع در أريد أسباشا سيتالي أريد طلبات وحوي وحي هلا لبا أجندة ووين بايالي لبا أجندة وحوي وحساب حركة إيو قوانتا دي ميزانية دي سنة labada shayna isku mar in laga doodaa la damcay labada shayna xilbanaadu waa diiday xilbanaadu waxay leeyahay xisaab xirki sanadka hore noo soo gudbiya aanu ka wada hadalno aanu ka doodno aanu fiirino sida qarashaadkii aanu baas kareynay sanadka hore loo isticmaalay kadibna aanu ka dhigano miisaaniyadii qoontada sanadka soo socota aan inaan ka doodno labada shay baa taalay xilbanaadu ka godosanayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan xusanaynaa inaa xilbanaada sharafta leh inaad fariisatan idinkoo maasan si gudoonkii noogu soo galo waxaan tixgelinaynaa aragtiyaha iyo dadka qaba gudoomiyaha ayaa soo geli doona sida ugu munaasabsan ayaynuna wixii aragtiya u gudagelaynaa waqtiga maadaama la dhaafay golaha shacabka waxaa ka jiray buuq oo maanta fadhigii golaha inuu baaqdo buuq sidiisana waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inaan u sheego golaha shacabka ama xildhibaan sidiisaba dood iyo buuq waa shaqada xildhibaanka oo wax walbo sharci daraa ama wax walbo sharciga ka soo horjeedo
in laga hadlo ama laga hortago waa arin aad loogu baahan yahay maanta sida arkayseen waxyaalaha u baaqday doodu waxay ka mid ahayd xilibaana aqlabiyada baa waxay diidanayeen in hal mar la isla keeno xisaab xirka iyo miisaaniyada arintaas oo sharci daraa marka hore xisaab xirka waa in laga dhamaada oo la xisaabiyaa la xisaabtama xisaab xirki marka laga dhamaadana waa in la keenaa markaas miisaaniyada dalka xilibaanadu ku doodaya ka mid ahaa doodaasna maaragtay gudoonku way tixgeliyeen baarlamaankuna sidaas uu ku xirmay doodi kale oo halka taagneed oo in laga hadlo u baahnaydna waxay ahayd arinta labada gole tusaaloo kale aqalka sare iyo golaha shacabka wax xeeroosaad ah ay ka midaysan yihiin ma jiro golaha shacabka ee martina ugu yihiin ay yimaadaan golihii shacabkana wuxuu leeyahay xeeroosaad u gaara saasoo kale aqalka sare ayaguna waxay leeyihin xeeroosaad u gaara marka maxaana kala hagaya haddee noo imaanayaan waa in la sameeyaa xeer labada aqal golaha shacabka iyo aqalka sare kala xadidaayo kala hagaajinaayo arrintaa waa laga hadlay waa la iska dhiga tiray macnaha waa la iska dhiga tiray in laga shaqeeya loo baahnaa ayaduna xildhibaanaha ku doodaya xildhibaanadaasna way saxan yihiin aqalka sare markay imaanayaan golaha shacabka waa inuu jiraa xeeroosaad kala hagaayo iyo nidaam kala hagaayo nidaamkaana ma jiro in la sameeyana waa arrin loo baahan yahay waxyaalaha dooda keenay ka mid ahayd xildhibaanadanu si aqlabiyad ah sidoo kale waxaa jiray soo jeedinno xildhibaano 152 xildhibaan soo jeediyeen waxyaalaha laga doodayana waxay ahayd xisaab xirkaas marka hore ha laga hadlo kadibna miisaaniyadda dib ha loo dhigo guddoonkana way ku madax adeegeen waa loo sheegay way yimaadeen laakiin waxay arkeen guuxa baarlamaanka iyo meesha uu aqlabiyadda u badan yahay markii dambena sidaa aragteen guddoomiyihii aqalka sare fadhigii golaha maanta uu waxay anugu sharci yaqaan ma ahi marka dhallinyarada ka hadlayso ood ka waraysanaysaan anugu waa marjacwaan meel baan iska fadhiyey sida wax u socdaan iyo taasna hadda kuma faraxsini waana dee xildhibaanadu say u badan yihiin buuqii meesha ka dhacay waa arkaysin marka raggaas dhallinyaradaha laga waraystaaya anugu waxba hadda ku dari maayo war comment iska bixin maayo waata waxaa jirta arrintii cunuqabateynta hubka in soomaaliya laga qaaday dhankaaga maxay kaaga dhigan tahay soomaaliya cunuqabateynta hubka in laga qaaday waxay ka dhigan tahay 2 iyo 30 sano kabacdi waa farxad madaxweynuhu awal buu noo sheegay oo uu soo guddoomiyo soo arkay oo laga ballan qaaday inay dhacayso taa keliya maahan haddee deyn cafintii ka dambayso marka waa guul u soo hoyatay soomaalidu meelay joogtaba dowladdu waxay u leedahay dowladdu dagaal bay ku jirtaa waxay noqonaysaa dowlad madax bannaan oo haysata wixii ay wax isaga celin lahayd marka waa farxad dowlad keliya maahana soomaaliya oo dhan intaas waxaa lagu soo waday oo dagaalku socday waxay ahayd dadaal gaar ah iyo wax laysku keenkeenay hadda waxaan noqonaynaa dowlad arrimaheedu u buuxaan waxaana rajaynayaa sida iyaguba sheegeen golaha amnigu in gacana la ku siin doono dhul ammaana oo wax lagu kaydiyo maxaa yeelay dowladdu dee hab wixii dowlad lagu arki jiray la imaanaysaa ma la dhihi karaa marka xildhibaan arrintan waa halis kale halis kale ma oo ah maxay tahay halista kale in xilligan waqtigan soomaaliya iyadoo sheekada weli ay jiraan in qabaa'ilaad ay isdagaalayaan in haddana cunuqabateynta hubka la qaado oo suuqyada hubka caadi loogu kala iibsado cunuqabateynta in la qaado waxay ahayd waxaan hortaagnaa 2 iyo 30 sano haddana markii annagana laka qaaday dowladda laga qaaday waxaa la saaray shabaabka waariishta la saaray cunuqabateyn marka dee arrin waxay ahayd awal laysku raaci waayey 2 iyo 30 sano ayaanu ku jirnay sacboolay iyo basar hadda waxaa noqonaynaa dowlad taama oo gudato waajibaadka laga rabo okay maxaa qorshoo laga qaban karaa marka suuqyada madow ee hubka ku yaala magaalada muqdisho xal baa imaanhaya hub dowladda iyo shacbigu ma wada haysan karaan hadda shacbigu waxay haysteen sidooda badan macawisleedaa maqlaysa hubkooda ayagaa watay wixii bay xagga kale u rogeen waana wax lagu farxo marka markay dee
دانی تکتو و ده واریست لبنانیو دلکا ده خوب دست ماهی سنگر شعبیه و میتکه اسکول هی نهایا میتکه ایمان هی آنها یکو ایمان ماهی و ایمان هی دولت یک عان ادغ جلهایه. وحن عصر إن حلب هذا شرفت لنا فريستان لكم معسان سي قدوك نو صقرة وحن تحجلين إن أركتيها يدتك قبة قدوميها أي سوق لدونا سيد أقوم مناسب صن أي إنه نوحي أركتيها أقول جلنا وقت ما دام ولا دافعي وفرم لها قلوب هاد بدو ما سنسين مي عبد الحاشي إذا كم عسان سيد حراسات قبوا إن تحق لنا استعان حلو عن هذا شرفت لي. إن قدومي أي سوق عليه مركب مع سنتين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيضا قرآن كنا نقرأنا إيمان. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي أب وابلكيشن عصري أو قبطرة يديدة دمانية ديت سيدة ساد سهل إيفيسي بلاس حوالك تاج بانجيغا إيه أديك إزجاسين تا أكوسور تقلينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيس وفي وعاكو استعمال كرتا وذها دلقة إدافة الدنيا ديت وفي أب كلاسو ديك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا